أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أد نقوع سبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولارهي على سيدة ميديا وأدين سلامي سلامة إسلامك مرلا بعدي مرسد حال مرة أفراد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب ولارهي عدد أنصاد وغيرت مين سيديني كل واد داليشان أو مغينا وحد سيدي ويدين لكن ما أنت هل حبنا هذا يعود بيس لكن سودين ويسان ما بس هذا لي مردم ما قرأت يعني بيت أنك هذا لي وحواي ويلش الجرو ألتري إيشان تكون لوش يعني مدحوينا حيل كده ما هذا إيه هذا نخبينه مدة صومالية دارته إن وحن كعد سنينا هرت دارشو الله أعلم إن لو دارنا هدي لو دارتنا وح كلام بادجر وأمدنا تقدسي ولو دارنا إن وأمد الصوماليات ما دحوا دهوس وقدي مبادجر سكر لو دارن كرماي وحواي نبك هذا يوحى بطي يا مصيبة هذا يا أرحم درد هذا إنه أرحمين ذاتك مركا تازمين كسر قد بويل الشيء و إرتري وقاضي ويلشي إلا الآن جري نور من اللو معي إن أهلك أنا قبر ولا شيء تويل كل هذا مرك ولا له يو وحندونية ويلشس هذا يروح شيء غيان إن أول دبك هاللي جروا جوا وجوا ويلش ويدوني ويتوبر بالله يا ليجري هذا دبيها تو آمصي ودب أفكو قبصي مرك إن وحالاً ربا فرماجو دور الشهر تو مجرتو وانت سهوية اوينيسو وعروتو دي مقينيهين وقيري نور المدن اللو شيقيمين هرتو دور شو مجرتو وحو دلبان عيانا وحلا انو حوق وحكو قبسادا دو قولي دي قفك دو حوق وحكو قبسادا دو وحو البولو احانا يانا اسيكيليا ما هي الدولة نمبا ودا قبسانا يها دو حوق اسكو ودا صعودو وربتان الشعب كمر سعودان حق بيكو سعودان دو حق وحقوق بصدا دو هسو ناقب صدا حتى بميل والبنوكي نول ويلاش ندو ايوود المقنهين وهم باكو دا لماانينا اخيرا كنك ماركا ويلاشي هو يوينكا قلبي هلو قبوجيو ويلاش هلا لسو هادشي تاو بارك هدوسي دميني وحومالي وويلاشي وحنكو صنينا فرماجي هدو يمدحويني هنوغدنك قدارتي شعب كالصومالي صغيري كبير قدارتي ومسؤولية دي هذا قاضي ويلشاس هو ينك يا أبرياشي داري أي حبين يمالن هردان أقونين إن هردان أقونين عنتظنا كاتكي وعروتو دي جيرينا أنكو أغوين نولا لا أنكو أغوين إنو خبر كودا ولهذا الشيء واسبوع كامل دمانتو دو ينك تقول هذا اللي كران هادو روشي يغاي على هذا الشيء dadka hala hada shiye hooyinka qalbiga ha u dhiso qiyad inta waad inta yala dhaw kiino loon ku nool yala dhaw hada labadas midna la waayo hada waxaan noo cadaatay dadna shacabka Soomaaliyeed ka gees iyo ka gees shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin waxaan noo cadaatay wiilashii inaysan nooleen oo wiilashaas oo farmaajo wuxuu goob la soo istaaga haysanin wuxuu soo ku hadlan haysanin kadibna wiilasha dadka la baasa baaseena ودك مركي ويلش ما قعد على السوق هذا ده كله لوج جدنا وده هذانا واحد كلا أو كلا لوج مشغولنا إن قبلي أخيراً هيد ويلش شاسية دوم كهذا نكور رنتين اللي دلي إن أيضا نجيري نور مدن لوج هين إن أنا الشيء جين أنا شاعري إن ما الله ماشي كوب بحضي إن وحنو أرجنا ما دام قبلي داس اللي دلي ويلش شاسنا إن قبلي داس اللي بديهين ay damaanad ay maqan yihiin umada Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin noolal ay san jireen qofkii wax nool haysto oo wax hubaan haysto kan horu dad kale soo hadashin lahaa oo hooyoyinkood la hadashin lahaa oo la hadli lahaayeen oo hooyoyinkood ay farxi lahaayeen oo niyad khair u sheegi lahaayeen oo shacabka Soomaaliyeedna niyad khair u sheegi lahaayeen oo shacabka Soomaaliyeedna ay dhihi lahaayeen wiilashiina way idin soo toobaranayaan ki geeri ku dhacdo oo tii Rabbi ku toostay in laga sabri lahaa كي كان سوى أو متعلم أو إيمان لها هذا هو واحد يبكان كهني وهواية
sida noo muuqato haddana shacabka Soomaaliyeed hooyo caruurtaas dhashay iyo hooyo aan dhalinbo iyo aabba dhalay iyo aabba aan dhalinbo inay caruurtaas meesha aysan ka maqan yihiin oysan joogin oo labada gaalo oo isdagaalayso isku hoogtay dhexda loo geliyey xabadna u farmaajo ka haynin kadibna maalin kasta uu wax kale u dadka ku mashquulinayo ku madadaalinayo oo maalin kasta kolku wax kale uu qabto garan waa kolba reer uu laba reer qoorta isku gelinayo oo laba reer uu isku dirayo oo laba reer hubka iskugu dhiibayo si wiilashaas meesha uga baxaan loo baabi'iyo wiilashaas iyo ikraan iyo dhammaan waxaas oo dhan loo baabi'iyo marka annagu waxaan helay siyaasi weyn oo qaa'in ahaana helay soomaaliya haddaan nahay siyaasi weyn oo qaa'in ummadda soomaaliyeed weliba aan ka soo bixin noociisoo kale aa soomaali helay soomaali ilaahay u gargaaro soomaali ilaahay u gargaaro soomaali ilaahay faraj u furo weliba meeshii uu sii fadhiyaayo madaxu iisii shanlaysanayaayo uu taagan yahay gafuurkana sii madoobaystay weliba iyo madaxa nimanka qeyrkiisa kulli cirey leeyihiin cirada waxa u diiday waa madoobaysadu marsanaya nin qaa'in ileene dadku qaa'imanaya nin yar waxa lagu dhowleeyay ee farmaajo waxaan leeyahay ilaahay intad ka cabsato kulli ilaahay ka cabsan may sido dad oo ninkii qof la shaqeynaya oo nisaa eh oo binti ka sagiira gabar yaroo yar oo nisaa eh ninkii hadda nolol iyo geeri midna aan ku haynino gurigiisa ay joogtay aan lagu haynino ilaa alaan afkana aan kala qaadaydin horta kuwaasna iyagii gabadhaas iyo kuwaas way isku wada qalan yihiin iyo inta rag kaloo dhammaato dhan way isku wada qalan yihiin dhammaantood ilaahay baan ninkan nin ka awood weyn ka awood badan ilaahay baa keenayo ummadda soomaaliyeed ilaahay baa u keenayo nin ka awood badan oo ka naxariis badan ilaahay baa noo keenay allaan marinayna laakiin waxaan ka codsanaynaa inay khabar caruurtaas laga helo intaasaan ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeedna ha maqasho farmaajana caruurtaas in khabar uu ka keeno ha isku dayo hadduu isku keeni waayo dowladnimadaana wax jira maaha ra-iisul wasaaraha waxaan u wadwadana wax jira maaha waxa dhanba waxa waaye waa show iyo wax lagu baabi'inayo xaqa dadka iyo xuquuqda dadka la laynaayo maalin walba iyo kuwa lacad oo 50,000 ah oo dhallinyarada ah oo waddanka u dhashay ee usoo bixi lahaa ee waddanka caradan wax ka qaban lahaa ee dhulkan inay ku dhaqmaan la rabay iyo gabadhay karaan ahayd oo iyadana waddanka uu soo baxday ee usoo waxbaratay iyadana waddankan wax ku tari lahayd ee wax dhali lahayd darmaadki inuu dabar gooyo ugu talagalay dadka jiilka yaryar oo dhan wuxuu xabad iskugu dhiibo iyo wuxuu meel daran ka rido iyo wuxuu si kale iskaga gowraco saasuun in la wada noqdo marka ilaahay waxaan ka cabsan ilaahay waxaan ka codsa ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay ninkaas ilaahayga noo keenay shalay inuu naga qaato daran naga qaato oo naga fujiyo wax kaloo naga fujin kara malah allah afuur raxiinka noo keena unbaa naga fujin kara ilaahay baan ka codsa ka baryaynaa shacabka soomaaliya meel kastuu joogaan sagiir iyo kabiir kuku qoys eh ku aan ku qoys ahayn dhammaan ilaahay inuu farmaajo naga dulqaado aan ilaahay ka baryaynaa saacada badan baan ku hadlayaa intaad ka gaarta sooda insha allah assalaamu calaykum calan sida media waa idin salaamay waxaan u maleynayaa hadda b b c aad ka dabadhowdihiin caalamka subaxii qof walba markay soo kacda waa idin dhegaysataa horta waad mahadsantihiin barnaamijka aad dadka u diyaaradeen iyo sida aad wax ku wadiin fikir ayaan rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed iyo dadka ay qaas ahaanta ku dhacday arintaasu dadkii laga soo tarxiiray gobollada waqooyi ee soomaaliya ee soomaalida ahaa meel kastay joogaan codkoyga waxaan ugu sheegayaa dadkaasu inay isdiiwaan geliyaan inay magacyadooda qoraan inta qofay ahaayeen inay qoraan saraakiishii soo raacdayday iyo nimankii halkaa ka soo bixiyey inay qoraan dhulkay lahaayeen iyo wixii halkaa ku lahaayeen inay qoraan dadkaasu yayse dadka ku milmin meel kasta ay joogaan ha isdiiwaan geliyeen maamulada ay la joogaan ka diiwaan geliyeen qofkii aqoonsi haysatana ha haysato adduunyadu waa silsilad maalin baa waxaa dhici doona aan dheerayn gobollada waqooyi ninka hadda ka taliya inuu ka tago wax badan baan soo joognay annagu siyaad barre waxaan soo joognay xariifa kornel qadaaf oo xariifa xusni mubaarak oo xariifa cali cabdalla saalax oo xariifa rag badan baan soo joognay sadaam xuseen george bush rag badan oo adduunyada boodboodaan soo joogno la waayo dib dambe aan loo arag
حلقة مصبيحي حلقي سيا ما دونا مصبيحين وكل سويا إنه اللي أنت كعبه حبس قال لبعض تنجرو ودل يرد أوصى ترحيري أي كسيان مسجد المردقة ما أربع قيد مدوية قانو رك بدن با الدنيا كوه كبري لكن مرك قدم بيدي سيدي بونتدي قال فيه قال لقى صبيحي لقى صبيحي دونا مرك دت كسوح عن وشيعية هرجي سئيو برعيو بربرئي أديكو النبضة سيلا اعتقد دونتان إن شاء الله إزديوان قليا وقادانا دالا يقانا النقضة قف كستو عود كيغاسو قارو وضاد كاس هانتدي سيئيو دول كيسي دكتانا مالو مبالا إذنك قادو دونا أما لا سعانا كويا لين أما عرقابها كويا لين أما هرقيسها كويا لين قف الباب هانتدي دواكو صلابي صومالي واه صومالي نين كلي اسمال كتريو حريف هو قطر اسكادقا جنرال محمد فارح عيدي عبد الله يوسف بوارديتين تاس وقت يدك ومن دتك لا جوه حد مدخدا او هو مو صبيح كوس قينا وحان وشيغيا ان الشعب كسوماليود او تيران يا دباتدا اسك الىاليان مالين با لا حسابي دونا ان اسغونا وحان وشيغيا يو المامن مالكي او كدح عرري مغالده مقدشو محمد سياد بره او جوغي او باسبوركا ويلكا reer Soomaali u soo xaday oo xamar uga fakaday uma uu soo xaday nin reer Waqooyi ninkii uga soo xaday een shir kale wuxuu ahaa nin reer Koofura amaalkii wuxuu ugu bedelay inuu dadku ka dhashay oo cagacadaan soo eriyo ninkii baasaboorka u soo xaday reer Waqooyi kuma soo xadin marka Muuse xabsiga 20 jir oo sugay xilligaagii amaalka lagu galay waad ka faa'iido way ka faa'iideysan weysay hadda welcome labaad jiro waa sugeeyde iska soo hormaray wixii meeshaas lagu lahayn lahaa wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ahmed hadana waxaan jecelstay in aan xaliyo xil dibaanadan dibaatadu ku hayo dawladda Soomaaliya oo isku haystaan oo aynan meelna uga dhaqaaqaynin halkana waxa uu yahay oo ugu wanaagsan sida aan ogsoonahay kursi kasta waxa ku qoran number ayuu leeyahay waxaana leh qabiil ama jufa ayaa leh marka tartanka waa in laga dhigaa labo oo kala ah primary tartan ah iyo mid final ah primary tartanka ah waxa ka qayb gali karto qof kasta oo doonaysa inay tartanka ka qayb gasho laakiin shuruudaha waxa ay naqanayaan qofku waa in uu la imaadaa petition ama saxiix ee maaragta uu ka soo helaa dadka qabiilkaas ka dhashay meeshaas ayuu markaas wuxuu ku soo qaadanayaa certificate markaas uu isku diiwaangelinayaa diiwaankaas uu isgeliyay lacag ayaa maaragtay state-ku uga socdo oo maaragtay lacag ayuu isku oo yar ayuu maaragtay isku diiwaangelinayaa halkaas state-ki waxa uu ka helay qasnadiisa waxa ku dhacaysa lacag marka tartankii at least waa inay ka qayb galaan halkii kursi oo primary waa inay u tartamaan at least konton qofood konton ka ama kokor waxa ka soo baxay laba qofood oo isugu imaanaya finalka finalka ayaa markaas maaragtay dawladda dhexe maaragtay gudigeedii ay labadaas inay ay tartan siinayaan kii soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa xil dhiban marka kale labadaas is diiwaangelinayaan ayagana lacag ay isku diiwaangelinayaan marka lacagtaas ka soo ururtay waxa ay ku dhacaysaa state-ka ay ku dhacdo waxa uu helay lacag badan sideeda kalena markastaba waxa waa qofka wax maamulahay waa inuu incentive helaa marka madaxweynaha iyo maaragtay baarlamaankuba waa in ay lacagtaasi ay percentage ku lahaadaan sidaasi marka waxay ku naqanayaan wax saliim ah oo meel loo raaca leh xil dhibaan waxa soo baxayo maaragtay intaasoo meel soo maray oo adag mideeda kalena waxaan kula talin lahaa xil dhibaanka durationkiisa waa in uusan ahaanin 4 years oo ahaadaa 2 years sababtoo ah taas waxay keenaysaa wanaag oo maaragtay madaxweynaha iyo xildhibaanadu aynan lahaan karaynin
xiriir ilaa iyo 4 sano socdo. Marka xildhibaankii si uu 2 sano dambe uu ku soo noqdo waa inuu iska xajiyaa inuusan xiriir la yeelanin, uu maaragtay dantiisa u aadin, sababtoo ah 2 sano dambe hadduu arrinkaas ku dhaco maa in la bedelhayo. Mideeda kalena madaxweynuhu wuxuunu isku hallayn karaynin maaragtay xildhibaano meesha u fadhiya 4 sano oo maaragtay wuu ka gaabsanaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد سلام ولا له قالي بقول كي طبعا كي أفرط إلهي هذا بركيو إلهي هذا حفتيو وهذا داشين أجري حسن الله يكسيو مركا وحن كو درسنا يا انتاس قبل هل ليس هذا الكو قدام بيس هل ليس وحن لا يهولال عيد حوق وحكو قبسة كرتاه وما جرتو ترقنا وحنا قاما هلينين أنا كحابد اسق شبين وضد وعلن إن أنا هبا الله ملايابا dadkeenu aqli ma laha miya, dadkeenu ma sixran yihiin, meelay u jeedaan war dumar kaaba garto inaan dagaal faa'iido lahayn ragga maxaa waalay mar as masiibaana haysatee. Ilaahay masiibadaha naga dulqaado, qaasatan heer galmudug heer bahalka maxaa la yiraahaa wiye waa habaaran yihiin. Adduunka kama jirto dhibka ka jira, gobollada kale kama jiro ilaa gobollada hawiye maahane. marka waxaan leeyahay hawiyow isku tashta, hawiyow bal dowlad goboleed intiidiin dambe dowlad federaal bal wadamankiina nabadeey oo abnigiina suga sad u tihiin saqiir iyo kabiir iyo ciroole iyo caruur waadood waalan tihiin. Mideeda kaleeto waxaan leeyahay farmaajo waa kan le doorasho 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 iyo dooro rabo dadka ma weydiiyo horta bal ma la dooraha xoog wax ma ku qabsan kariyaa qof dooreeho ma jirtaa shalaytadeedii shalay arkeerahan taagannahay tii horanka taagannahay cunuga 4 sano jire maanta muqdisho ku nool hadii la yiraa farmaajo ma la soo celiyaa inuu isdilow ka xigaa. Marka waxaan dhihilahay shabaabaa nooga roon farmaajo, intaan farmaajo keensa lahayn shabaabaa noo dhaama. Shabaabna waxaan ugu baaqaa inay dadka kasbadaan, inay qaraxa iska dhaafaan, inay baa maxaa la yiraa iska daayaan, waxayna iyagu sameynaya madaxooda noogala sameeya. Hadda hadashin shabaab idin dilaha nala yiraa. Waxaan ugu baaqaa shabaabna diinta islaamku waa nasteexo ma ahan cusri. Marka waxaan leeyahay shabaabow dadka kasbada dilka ka dhaafa, qaraxa ka dhaafa, fikradkiina soo gudbiya, idinkaa ka ammaan roonsha farmaajo, idinkaa dhaama ee bahalka maxaa la yiraahdo sameeya. Dadka inaad qaraxyada ku dishiin iyo qorshaha qorshaysan oo bahalka filadu inta dadka ku disha ay shabaabaa dilaleed oo been oo ikraan u dambeysay iska daaya. meelaha joogti nabad ku maamula, dadka la macaamiila hindadaada iyo magaciisiga iska daaya. Gaalada wada jiran iskaga bixi karnaahe, gaalada wada jiran iskaga bixi karnaa. Waxaad yeeshiin baalka maxaan gaaladu inay joogto han usiisaada dheereyna gaaladu inay joogto. Gaaladu waa gaabaabusi, waa naga tegee inaan anugu heshiino, oon is-afgarano, oon magaciisiyeyno waxyaala baloo ah hadda diidan tihiin, bal u tanaasulo inay gaaladu naga tagto. Gaaladu inay naga tagtan Ilaahay ka baryaynaa, shacabka inuuna israaco, dadka inuuna israaco, anukuna aan midowno, hooyada ooyahe ooyinta ka baxdo, aabaha gablamaha gablanka ka baxo, wiilka mustaqbal beera mustaqbalka ka baxo, ilmaha agoontooba agoon ka baxaan. taasaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Soomaali dhexdeeda biyo qabow allaha dhigo, soomaali waxay isfahanto urur diimeedka bahalka maxaa diinta islaamku cusri maha yusri waaye. marka maxaa la yiraahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqahana waafajiyo. cid xoog wax ku maamuli kartaa huma jirto, cid wax ku qabsan kartaa huma jirto. bahalka isfahana wax lagu gaaraa, isfahana wax lagu qabtaa. sheekh shaakirna waxaan leeyahay digriga iyo axda laguguma haya xabadaha nagadaa oo bahalka maxaa la yiraahdaa haddii aad adiguna qawaacid kale noqoto noo sheeg. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. meesha waxaan ka salaamaya caalimiya siidiya, waxaan ka soo hadlayaa ceelwaaq gobolka geda. dhammaan ummadda soomaaliyeed waa salaamaya salaam kadib, gaar ahaan madaxweyne qorqoor. waxaan u sheegayaa nimankaas suma sheegan oo suma shaa kuma lahan waa suufi, in ii sheeg 4-2 saac gudahood behol iyo meelahay ku dhumaraysan looga saara. arrintan hadda way fududahay, balse waxaa heer la gaari doonaa ayagoo isqarxinaa. intaysan biyo kusoo garin baa laiska moosaaliri, nimankaas si degdeg galmudugha looga saara. saasaan leeyahay ku talinayaa. wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.